لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دمان حفلة قيمة هي قدرين تمضان قدوميها أهنا مدحوينها مستقبلك إتشنر فيصل على الورابة إيو مدحدو هقامين إيو إهير قبل يهير قران سلطانكا يقرادادا حبلها قيمها يشرف تمضان يهال كان حفلة سوعة مري عقاشة يو حقرتك حفلة قيمها يقدر تمضان لكو سوعة مري مهدا مانتا ولياشة يو حقرتك يدالن يريد تاقر ياشة يدوبا مركا نسو حلين نسو دورتين inu asaguna naga aqbalay codsigii bulshada ka yimi yaan ugu taana mahad gaar ah aan ugu mahad celinayna aqbalaad naga aqbalay taana wax leeyahay mahsan tahay gudoomiye waxa mahad u celinaya wax garadka iyo madax dhaqameedka gobolka saaxil wax weeya degmada barbara maanta noo soo xulay inaan u tartano labadeeda musharax حليم حسين يوسف يعني جو عبد الرحمن روبل حسين أي نقل شرحنا هاي قلها وكيل هذا يقول حد جان كا إن الناس حلان ونكم تلو بلش ذي ذا الله بدا قيبات يقر كلي هاي إن الناس ناس ناس حلان أدي أدم نقوم هذا علينا وحكله ونقوم هذا علينا يا bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada barbara ama gobolka saaxil siday runtii xafladan qiimaha badan ay u soo camreen ee ay noo garab taagan yihiin ee waqtiga iyo xilliga iyo ilaa iyo maanta iyo maalintii aanu qaban qaabadoodnay noogu dul qaadanayay ee hawsha noo garab taagnaa ee barbarka muujiyey ee cuudana muujiyey ee midnimada muujiyey ee taageerada muujiyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana mahad kadib mahad celin kadib ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qoray caawa inaanu halkan ka xafladeyno oo maanta lagu shaaciyo run ahaantii habluhu ay maanta kow ka yihiin oo murashax saado ay taagan tahay murashax xaliimana ay taagan tahay taasina waxay tusaysaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelku inuu dhiiri geliyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay mudan yihiin habluhu ay mudan yihiin in iyagana la doorto ama golo degan ha noqoto ama golo baarlamaan ha noqotee in iyaduna ay la doorto oo run ahaantii ay ka tartamaan si cadaaladana uga tartamaan si sharaflana uga tartamaan qaybaha kala duwan bulshada ay matalaan aad iyo aad iyo aad ba runtii xisbigana aan uga mahadcelinaya gudoomiyaha iyo madaxdiisaba heer saaxil waxa aan run ahaantii caawa halkan ammaan baa la tiriyey waxaan dareemaynaa mas-uuliyaddana la saaray iyo bulshadana soo dooratay iyo cuqaasha iyo waxgaradkooda iyo dhalinyaradooda iyo haweenkoodba inaanu sharaxnaano ama aanu tartano labada gole in ay run ahaantiina soo taagaan oo aynu isu garab taagaan taasi run ahaantii waxayna tusaysaa jacaylka iyo lixjeclada iyo kartida ay run ahaantii ay arkeen inay nagu soo xuleen taana run ahaantii waxaan leenahay waad mahadsan tihiin waad mahadsan tihiin waxa dareemaynaa mas-uuliyaddu waxay tahay cadaaladdu waxay tahay wax weyn loo adeego bulshadu waxay tahay run ahaantii ma aha qiiro mana aha wax ciyaar ah in qof mas-uuliyad la saaray inuu si yar ugu takrifalo ama ugu adeego maaha wax ciyaara run ahaantii ilaahay ayaa nagala xisaabtamaya bulshadana soo dooranaysaa nagala xisaabtamaysaa madaxda qarankaa nagala xisaabtamaysaa waxaa nagu waajiba inaanu adeegno bulshada si siman cadaalad inaanugu adeegno labadaba ilaahay iyo bulshadaydana soo dooratay
iyo qarankuba waxa run ahaantii mas'uuliyad ayaa naga saaran taasina wax weeyaan waa mahad run ahaantii aanu dareemayno mas'uuliyadda inayna tahay waxa kale oo run ahaantii halkan fariin nagu diraya saaxiibada iyo taageerada iyo dhamaan hablo iyo inamo iyo wax garadba ee halkan maanta ka xafladeynaya inay noogu heliyaan sida ay u soo camreen si la mid ah inay fartana ugu ridi doonaan oo ay maanta nagu garab taagnaan doonaan taasina waxa kale oo hiil ahaantii aynu u baahanay inaan siino injineer Faisal Cali Waraabe iyo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka cadaaladdii waynu aragnay oo uu soo sameeyay daryeelkiina waynu aragnaa innakuna taynu hayaanka u nahay maanta u baahanahay waa cadaalad iyo horumar iyo daryeel intaba waa taynu maanta u baahanahay ee bulshaduna ay ka ooman tahay taana halku dhiga xisbiga uu leeyahay ayaa ina faraysa inuu cadaalad inuu run ahaantii nagu hoggaamin doono mustaqbalka markuu isu soo taago ee waqtigiisa gaadho taana waxa leenahay ay nagu heelino guddoomiyaha iyo xisbigaba taana waxaan ka codsanayaa shacabka inay aad iyo taana wafdaan bulshada reer berbera yaana kala saaraynin waxa run ahaantii ay nagu maanta halkan aanu nagu xafladeeyaan oo ugu muhiimsan ah oo laga dhawaajiyey inaanu wax bedelo run ahaantii maaha amaanta maanaan lahayn manay muuqan laakiin waxa weeye mas-uuliyadda iyo dadnimada iyo islaamnimada ayaa ina tusaysa qof kastana waajib ku ah maalintuu la soo taago ee ilaahay ku soo saaro in uu ku hoggaamiyo cadaalad iyo sinaan bulshada uu ka soo jeedo maaha qabyaaladu maaha in ay noqoto beelaha ama dadku inay saxantaan qabyaaladda waxa ugu wanaagsan ah in horumar lagu qabyaaladeeyo oo bulshada gobolku qabyaaladeyso oo qabyaalada ay gasho gobollada oo ay gasho dhalinyarada iyo gobolladu si ay u tartamayaan oo ay gasho wax soo saarka oo ay gasho deegaanadu si ay u kala horumarsan yihiin oo ay gasho caafimaadka oo ay gasho waxbarashada oo ay gasho nooc kasta oo bulshadu ay run ahaantii uga baahan tahay in laga dhiso taas ayaa leh inay tahay run ahaantii qabyaaladu inay meelaha gasho oo gobolku gobolka kale inuu la tartamo oo qabyaaladeeyo taasaa saxa laakiin qabyaaladda beesha maaha wax saxa run ahaantii taa waxaan leenahay ma noqon doono dad u qabyaaladeeya meeshaanu ka soo jeedno ama gobollada iyo degmada aanu u tartamayno xaq ayay nagu leeyihiin bulshadu nooc kasta ay tahay dareenka ayaanu dareemaynaa waxyaalaha loo baahan yahay ee bulshadu ka ooman tahay hadday tahay caafimaad hadday tahay wadooyin hadday tahay waxbarasho intuba inaanu waxaanu helo aanu run ahaantii ugu samayn doono cadaalad inaanu run ahaantii aan ugu xaqsoori doono taana insha allah waxaan rajaynayaa inay ilaahay nagu garansiiyo haddaanu soo baxno oo taas ayaa nagu waajib aanu dareemaynaa mas-uuliyadda inay tahay waxa kale run ahaantii waajibna saaran inaanu ilaalino xuquuqda bulshada iyo deegaanada gobolka saaxil inaanu ilaalino cadaaladna aan ugu xaqsoorno shuruucda iyo nidaamkana inaanu u ilaalino qarankana aanu run ahaantii ilaalino intaasina waxayna tusaysaa mas-uuliyadda run ahaantii nala soo saaray ee maanta halkan aanu u taaganahay taasina waa taanu u socono hamigeyguna ay tahay inaanu ku ilaalino bulshadayada sinaan iyo cadaalad iyo xuquuq sinaan iyo ilaalinta midnimada shacabka reer berbera ee reer saaxil ayaan run ahaantii taasina waxayna tusaysaa